بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلانتو وانا ونسان داود لمانتي بهلكن وتلفيشن كعالمي غيهون كيبل تي في حروتي سمغالدا هرغيسا داود لدلهانتي بوحات كسو دواتان برنامج كني دبو حاسو تاريخ ده هدان او كلاد كو داوتان تلفيشن كعالمي غيهون كيبل تي في تضباديدي هوري برنامج كنا واحين كسو قادني معارضدي حوغنيدي لغو هي حكومتي هوغامينيه مدحوين داي ريال كاي تاسو كو هي حزبغي معارض كا وقتغاسي هاتما تلدا دلكا هي كلميه waxaana aynu hadba dhinac ka milicsanaynaa waayihii ugu adka iyo mucaaradadii ugu xoog badnayd ee ka soo gudubtay xukuumadda hoggaaminaya madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxaynu wali ku guda jirnaa mucaaradadii xoog badnayd ee xisbiyada mucaaradka ay kulmiye u ciday ku hayeen xukuumadda hoggaaminaya madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin sanaduhu kala madan waxaynu soo qaadan doonaa sanadkii 2015tii oo ahaa sanadkii doorashada isla markaasina sanadkii khilaafka siyaasadeed ugu xoog badnaa waxaana xisbiyada mucaaradka ahi ay si weyn u sheegay hayeen talaabooyinka ay qaaday xukuumadda hoggaaminaya madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo hadba hadallada uu madaxweyne Riyaale ay mashruuca jiraayay ee ahaato ee uu ka jeediyay munaasabadaha qaran ama goobo kala duwan sanad guuradii qaranka ee 2015tii lagu xusay maalintii la soo noqoshada go'aansutaaga Soomaaliland ee 18kii May sanadkii 2015tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ka hadlay beerta xurriyadda ee Hargeysa munaasabadaas khudbadii uu madaxweyne Riyaale ka jeediyay ee uu shacabiga Soomaaliland kula hadlay waxa dhalinyaray oo si weyn u saluugay asxaabti mucaaradka ahayd siiba xisbiga kulmiye bal aynu wada daawanno hadalkii madaxweyne Riyaale oo xuskaasi 18kii May ee sanadkii 2015ta uu jeediyay mudan iyo marbooyin markii hore xuska dib u soo noqoshada xurriyadda Soomaaliland ee sanad guurada 14aad ka soo wareegay maalintii dib u soo noqonay xurriyadii ku beegnayd ee 18 May 2015 waxaan hambalyo iyo boogaadin u gudbinayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland nooca uu ka kooban yahay gudaha iyo dibadda ha joogaanay waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo aqbalo himiladeena ah inaan ka mid noqono daramada madaxa bannaan ee caalamka. Waxaan jeclahay inaan warbixin idinka siiyo xaaladda dalka guud ahaan. Hay'adda geediga taabagelinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu soo socday muddo 14 sano ah ee beggeladiisa markasti oo marka ka dambaysa qarankani wuxuu ku tallaabsanayay horumar aan kaga kabanayno burburkii soo gaaray ummadeenna iyadoo saldhig ay u ahayd dadaalkeenna in aan dhisno qaran aan innagu leenahay oo danaheenna u adeega. Waxaa xaqiiqa ah in uu qarankani ka soo gudbay carqalada dhaqaale, nabadgelyo iyo siyaasad, taas oo ku suura gashay taageerada Alle iyo habdhaqanka aynu ku soo caanamaalay ee wadatashiga, isutanaasulka iyo aragtida midaysan ee marka ay joogto danta qarannimo hadba inta talada haysa hormood ka ahaayeen u inabixinta dhibaatooyinka iyo carqaladaha kala duwan ee dalka la soo gudboonaada miisaanka sahal ahaadaan. Walaalayaal, 2002 markii la yidhaariyay xilkii madaxweynenimo ee uu geeriyooday madaxweyneheennii hore ah oo naxariistay marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaal waxaan idinku ballan qaaday khudbaddaydii 18kii May 2002 inaan culays saari doono go'aansutaaga iyo jiritaanka Soomaaliland uu noqon doono mudnaanta koowaad. Hoggaanka sare ee xisbiga haatan talada dalka hayay kulmiye waqtigaasina mucaaradka ayaa khudbaddaasi madaxweynaha saluugay waxaana ka hadlay xubno sare oo xisbiga ka mid ah. Bal aynu markani soo qaadanno Maxamed Kaahin Axmed muxuu ka yidhi khudbadda madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin sanadkaas 2015tii. Marka aan ka reebo aflagaadooyinkii aadka u litay ee uu soo jeedinayay xisbiga kulmiye, waxaa la yidhi xisbiga kulmiye lacag buu ka soo qaaday Cabdullaahi Yuusuf, xisbiga kulmiye lacag buu ka soo qaaday Inbagaati, xisbiga kulmiye lacag buu ka soo qaaday halkan, xisbiga kulmiye Cabdullaahi Yuusufna lacag kama soo qaadan. Anigu markaan iminka hadlayo Cabdullaahi Yuusuf taariikhda markii ugu horreysay la kulmay waxay ahayd February bilowgeedii 1982kii aniga iyo Alla Axmed Shiina, Alla Axmed Axmed Dhaga, Alla Axmed Aada Saleeba Libiyusna ka imaana kuna annaka oo lugo qaaqaaban baanu halkan ka baxnay. $40 million buu Liibiya ka soo qaatay Cabdullaahi Yuusuf. Haddii lacag laga soo qaadanayo oo Axmed Siilaaya ka soo qaadanayo oo anigu ka soo qaadanayo markuu lacagta haystay, eeri isna waxba haysanin baa lacagta laga soo qaadanaya.
ragga imbagaati tagay waxa weeye ee xiriirka la lahaa waa daahir riyaale iyo milyuuna dollar ee qaranku leeyahay u qaaday ee wasiiradiisu ay Nairobi geeyeen waa ninka qura ee uu Soomaaliland ka xigsaday Cabdullaahi Yuusuf. waxaa kaloo isaguna ka hadlayay khudbadda madaxweyne daahir riyaale kaahin Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ahaa guddoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye waqtigii uu mucaaradka ahaa. Soomaaliland isagaa ka soo baxay isagaa laascaanood ka soo baxay Soomaaliland ka dhisnaana ka soo saaray dabeetana xad kale oo Soomaaliland batankeeda inoo sameeyey oo ciidankay noo dhigay. Dunidu arrintaas way la socotaa, way ka waraysaa, waxay indhaha ka qarsanayaan maaha. Arrintaas intay sidaa tahay ee ciidankeennu Soomaaliland bartankiisa uu joogo ee gaariga maanta hageyse ka taga laascaanood ku socda taargitada laga bedelayo ee madaxdeennu u qaadanayso fasax inay laascaanood gasho haddii loo ogolaadaba ee Puntland ka talinayso laascaanood warin maryaalyaan inaan been isu sheegin ixtiraaf aynu helaynaay ma jirto. Waa maxay hadaba mushkilada bariga? Mushkilada bariga ka taagan waa wax la xallin karo. Cidda hortaagan in la xaliyaayey waa dowladda Soomaaliland, madaxweynaha Soomaaliland. Markasta oo laysku daro in laysku dayo in arrintaa wax laga qabto, cidda bari furtaay waa madaxweynaha Soomaaliland iyo dowladdiisa. anigu nin mutacalimaanahay oo aada wuxuu akhriyo oo qurbaha soo maray waxay taa u sameeyaan weli marka ictiraaf cidna yaanay ku beer laxawsanin. Guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee waqtigaasi kulmiye hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haatana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ka yiri sanadkii 2015 markii ay soo dhawaatay xilligii doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhowr goor dib uga dhacday waqtigii loo qoondeeyey inay dalka ka qabsoonto. eena riyaal ku kororsaday guddiga doorashooyinka oo aan iyagu dalban in cid loogu kordhiyo iyo kuwa imika sida dal ugu kororsaday labadaba. Dunida sidaa ugu muuqataa haddii aynan dhaha ka qarsanaynin waa sidaa. Dalkaasi waa dalka inoogu dhow ee aynu saaxiibidaynay ee aad inooga caawinayay doorashooyinka kuwii horena ayna waxay naga taray kuwa dambena aynu filinay inay wax gacan ka geystaan ama ballanqaaday. Maanta haddii guddida doorashooyinka la weydiiyo kulligood waxay buujinayaan in meelo badan lagala soo xidhiiday in loo arko inay arrintaasi tahay dibudhac ama tallaabo dimuqraadiyadii geedi socodkii dimuqraadiyadda Soomaaliland ay tahay mid arxday kaga jabtay. Waxaanu aragnaa arrintaas dambigeeda waxaa leh oo dusha laga saaraya waa meel kale loogu duwayn kow madaxweynaha dalka, xukuumaddiisa, golayaasha udub, baarlamaanka, guurtida, intuba way wada qabaan. Waxa weeye arrintaa waxa qura ee u haray waxa weeye inay maanta ummadda u taalo inay iyadu muuji karto oo si cad oo bareera u muuji karto mowqifka ay ka taagan tahay. Anagu haddaan xisbiga kulmiyanahay waxaan ku baaqaynaa aan ku tashano 29-ka bisha March ee madaxweynaha qaranku u qabtay in doorasho dhacdo uu caalamka maqashiiyey ee dadka maqashiiyey in ummaddu maalintaa u soo baxdo ama doorasho u soo baxdo oo 29-kii doorashadii ay naawilayeen ee muddada dheer sugayeen ee ka daahday ee qurumaha ummadda ku dari lahayd ee wadamada dimuqraadiya ku dari lahayd ee xuquuqdooda sii lahayd in ama doorashadaasi maalintaa dhacdo ama ummaddu u soo baxdo mudaaharaad meel kasta oo ay madaxtooyada iyo golaha hortooda isugu imanayaan iyo gobollada dalka oo dhan isugu imanayaan meelo xarunta madaxa gobollada ay isugu imanayaan oo muujinayaan dareenka ay taa ka qabaan oo ah inay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin waa maxay? Kow, inaan wax kordhin la yidhaahdaa oo dambe
aan jirin artikalka la cuskanayo ama qoralka la cuskanayo ee abagaalmihiis walbaba la cuskanayo ee lagu joogayo inuu meesha ka baxo. Ummadda waxaan doonaynaa inay dareenkeeda muujiso. Waxaan ugu baaqayna haddaan xisbiga kulmiyanahay, ugu baaqimayno xubnaha xisbiga kulmiyo oo qura. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Soomaaliyeed ee shacbiga reer Soomaaliyeed ee dimuqraadiyadda jecel ee walaalnimada jecel ee inay dal dhistaan jecel ee inay madax bannaani gaadhaan jecel inay dareenka iyagu ay leeyihiin iyo xuquuqdooda la duudsiyayo inay u soo baxaan oo muujiyaan inay doorasho ogolay ay yidhaahdaan nasoo dhaafa ama waxaanu doonana samayo. Marka aanu ku baaqayno inay kordhis ogolay wax la yidhaahdo kordhis inayan ogolayn ummaddu markaa ha caddayso sida ay ku caddayn kartaana waa sidaa. Waxaan leenahay marka taa aanu ugu baaqadno ma lihin dhibaato geysta inaad mudahara usoo baxdaan. Xaq iyo sharci iyo dastuur baa idin siinaya, waa xaqiina ayaan la idiin diidin. Ma lihin dagaalada xaasha kalla. Waxaanu leenahay doorasho nabada oo aan dhibaato lahayn oo xaqiinaa ku darbanaysaan caalamka waa aragteen ama waa maqashaan in ay wax iska dhiciya daalimiinta ay dadkii shacbiga yihiin. intaa marka ay samaysaan dareenkiina muujisaa ee muujisaa inaan kordhis jirin markaa talaa iman doonta oo waa la wada hadli doonaa. intaasi hadda aynu kaga nimaadno hadalladaasi ay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee mucaaradka waqtigaasi sanadkii 2005 ay ku naqdiyeen khudbadii uu jeediyey madaxweyne Daahir Riyale Kahin markaynu galno golaha guurta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaguna had iyo goor laba soo dhexgala marka dalku ka bilaabmo khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. haddaba waqtiyadaasi aynu baryahan dambe waafaqidaynay mucaaradii xisbiga mucaaradka ahayd ee u cidiyey kulmiye ay ku hayeen xukuumadii Daahir Riyale Kahin ee murankaasi u dhexeeyay asxaabta mucaaradka iyo xukuumadii talada dalka kala wareegay xisbiga kulmiye doorkeebay ku lahaayeen golaha guurtidu bal aynu daawano gudoomiyaha golahaasi Salebaan Maxamuud Aadan oo isna ka hadlaya muranka siyaasadeed ee u dhexeeyay asxaabta mucaaradka iyo xukuumadii Daahir Riyale Kahin. jecla inaan wax ka idhaaho xaaladda maanta ogan ee bulshooyinka Soomaaliyeed ka dhexda. haddaba iyadoo arrintu saa tahay beryahan dambe tan iyo intii xeerka doorashada golaha wakiilad ay hawshiisa golayaasha baarlamaanku ay ku guda jireen waxaa warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaanba ka socday guubaabo iyo brobagandooyin bulshada lagu jahwareeyey. dalkana nabadgelyadiis iyo xasiloonidiisaba khalkhalin lagu riday. waxaa la yaab leh in warbaahinta dowladda raadiyaha iyo wargeyska maanteeqba loo adeegsaday golayaasha xeer dejinta gaar ahaan golaha wakiilada iyadoo la doonayo in xilkooda laga majra habaabiyo isla markaana isla markaana bulshada laga horkeeno. wasiiro xilkoodii gudan kari waayey waxay u muuqdaan inay ku xiib siibanayaan walayaasha qaranka reer Soomaaliland. Walayaasha iyo qaranka reer Soomaaliland midna u dulqaadan maayo in koox wasiir ah hay-adaha sharci dejineed ay ku tuntaan. waxaanu jecelnahay inay joogsato. waxaa
وحنا واجب دستوري إن لا يستدليله فواجب دستوري وهوش قرق لا يسمعنا مركي موغطه ودينا جاتشوت الله حلو قلو قلو قلها قورتي دونا حق يا عوض وأوليه إنه واحد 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 دليل وحيد دليل إنه واحد دليل كان طلب حيو دليلها مامول الحكومة سيدا كوعد طلب كالدستور ككوبيا اللي احنا فقر ديسة صدحات يقول له لا تشيدو توسين يا سحيتان واي وحال انا يلا وتعالى هنا كيدا احساب احساب تبريها ثنتي وي كغيب قشي وي كغيب قشي بو غاي يصوحن كا ددوينه قاري واكغيب وحال قواها قبنا وحال قواها قبنا إنه مركي دوركي شرعي الدياري تيساي كل هاي مركي اللي سيواي إنه وحكا لوايرو مركاين هاي ذكا قايليا قواهم وكا قرابيا بوغا أحساب وكا قرابيا فهمتي وهي دوركي هاي كل هاي دياري تشرعي تيواي وي وحن تعلهي إلى المركة ترك السوق شيدي حالة دمات ترك السوق شيدي ومدى المر والبا وحي كرد سنايد مدى ذي أي شيرتي وحي كرد سنايد مر والبا تلوذاك بكرد سنايد حير كنا ساسو إلى فري وحن المركة حلو أنا ما هدان مقوله قورت يا ده حلو حلو أنا أنت يا أنت يا دي أويج متين إن أنا دنيه نيدين ما مو قال ياشي صدح لك قال دولة هي أحسن عند كلو حل توسي كسرني مجد إن أنا مرحلة ما تأين كتير واجب كين لي نقصر نقصر إلى نقود النوضة من النوار وحان قبلنا إن انت عصو يسوتي بات أحساب شنا كعب دور كودة كعيات انت عصو يسوتي ماتو حلو يا شو مشكلة دا دور شو يكس دور شو بسيدي هاي كوير جالي لهاي وقت دي الواقر طبعا xilliyada mucaaradada lagu hayay xukuumadii hoggaaminayay madaxweyne Daahir Riyaal Kaahin waxa iyaguna qayb ka ahaa siyaasiin reer Soomaaliland oo ku dhawaaqay urursaaseed la magacbaxay qaran oo hoggaaminayay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Jamaal Ciidid Ibraahin ururkaasi qaran oo isagu sharcinimadiisa khilaaf wadani ka dhashay ayaa isaguna markii lagu dhawaaqay xaaladu aad cirka usii martay waxaana khalkhal badan gashay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland waxaana xukuumadii madaxweyne Daahir Riyaal Kaahin ay xabsiga dhigtay hoggaamiyeyaashii urursaaseedkaas qaran xarigaasi saraakiisha urursaaseedka qaran kadib ayaa markay dibadda uga soo baxeen xabsiga waxay heshiis wada galeen xisbigii kulmiye waqtiga mucaaradka kaasoo markii hore xukuumadii Daahir Riyaal ku dhaliili jiray xariga siyaasiyiintaasi urursaaseedka qaran iyo xisbiga kulmiye ayaa heshiis ay wada galeen waxaa ka mid ahaa in urur siyaasadeedka qaran uu ku biiro kulmiye isla markaasina uu maskaxdiisa iyo taageeradiisa way soo keeno kulmiye waxaana siyaasiyiinta urur siyaasadeedka qaran ay hadalkaasi ku bedesheen ama wasa qodobkaasi ay ku bedesheen in la furo urur siyaasadeeda hadii uu xisbi kulmiye ku guuleysto talada dalka iyo in mansab siyaasadeed la siiyo hoggaanka urur siyaasadeedka qaran waxaana waqtigaasi ay kala hayeen markii xukuumadu ay guuleysatay loo kala magacaabay Maxamed Cabdi Gaboose oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Xaashi Cilmi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyo Jamaal Ciidid oo ilaa haatan ah hay'adda abaabulka saarka qaranka gudoomiyaheeda.
waxaana markale ay xukuumadda kulmiye ay ka dhabaysay in la furo ur siyaasadeedkii qarankaas oo wasiirka arrimaha gudaha ee waqtigaasi maxamed cabdi gaboose uu iska casilay xilkii wasiirnimo isla markaasina uu ku dhawaaqay ur siyaasadeedkiisii umad balse aan haatan ka mid ahayn saddexda xisbi qaran ee ka jira dalka doctor maxamed cabdi gaboose ayaa waqtigaasi xutulada dalka ayay madaxweyne daahir riyaale kaahin khudbado kala duwan jeediyey bal markani waxaynu soo qaadanaynaa mid ka mid khudbadihii doctor maxamed cabdi gaboose uu jeediyey بسم الله الرحمن الرحيم هلغن كي قرارا اي لو سو مري سي لوغا بخو ظلمغي اي حسوقي باحد لها اي لو گيستي شعبغا سومالي لين وخو كو سو غبا غبوبي اني امدو كو هشيسو اني كولا سو نوقتو گوني اسكوتاغا Soomaaliland 18kii May 2019kii burco kuna muujiso aftida dastuurka ee dhacday 79kii inay Soomaaliland tahay dal madax banaan oo leh xaqa iyo karaamada qaranimadiisa iyo inaanay sinaba ugu banaaneyn dhammaan golayaasha qaranka inay soo jeediyaan wax ka bedel ama kaabid dastuur oo xambaarsan nuxur ka soo horjeeda midnimada dalka waxaa caddaynaya labada qodob ee dastuurka ka koowaad iyo ka boqol iyo toddoba iyo labaatanaad haddaba iyadoo muddo lix iyo toban sannadood ah Soomaaliland u taagnayd sidii ay aqoonsi ugu heli lahayd caalamka sidii ay aqoonsi uga heli lahayd caalamka ilaa haddana aanay ku guulaysan waxay isweydiintu tahay maxaa hortaagan qadiyadan eedda arrintan muxuu caalamku leeyahay maxaynuse innaku ka gaabin waxay nala tahay sida soo socota kow Soomaaliland waxay lahayd xuduud caalami ah oo loo aqoonsanaa 1960-kii waana shardiga koowaad inuu maamulku sugo midnimada dal ahaaneed ee uu ictiraafka u raadinayo iska daa in lala yimaado siyaasad wax ku ool oo lagu hanto israacsanaanta dhul ahaaneed ee Soomaaliland iyo maamul wada gaara dalka ee waxaa muuqata nasiib darro ah inay socoto dib u gurashadeennu cadowguna ku soo siqayo gudaha dalkeen kolka waxa weeyaan ictiraafka waxa kow laga eegay waxa weeye maamul iyo dhul ahaan ahaaneedba ma maamusha dadkaagii dalkaagii in badan baa maqan shacab badan baa maqan waa la ysku haystaa muran baa ka taagan halkaa dhiirigelintii wax badan buu la joogay qodobka labaad musuqa iyo maamul xumida ka jirta dalka ee ragaadisay horumarkii waxay niyad jab ku keentay iyo dadiiladii ummadda oo dhan gaar ahaanna qurba joogta Soomaaliland iyo dowladihii daneynayay qadiyadda Soomaaliland waxa weeye bini aadamku inkastoo dalkiisa hooyo yahay haddii horumarka iyo himilada uu hoos uga dhacdo waa taad aragteen guryihii la dhisay ay joogsadeen waa taad aragteen dubay iyo meelo kale loola guuray waxaan idin xasuusinayaa waqtigii halgankii adkaa ee sanam qurba joogto albaabul bay garaaci jireen si qadiyada ay u fahansiiyaan niyajabka jiraahay qeyb wuxuu ka noqon karaa in ololihii u hooseeyo saddex waxaa aad u yaraa sannadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed iyo hantida dhaqaale ee loo huray baadigoobka aqoonsiga Soomaaliland iyadoo ay jiraan hay-ado iyo shakhsiyaad sumcad ku leh adduun weynaha oo la maal gelin kari lahaa si ay ugu ololayaan qadiyadda caalamka waxaa ka jira looyaro waaweyn oo sida xaqa qofka ay ugu ololayn karaan xuquuqda dalal dhan ugu ololaya haddaad la baxdi lacagtaada waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo rugcada ah oo furtay institutions hay-ado oo kule saameyn siyaasadda caalamka oo iyakuna haddii la maalgeliyo wax badan samayn kari lahaa.
maalgelintiina halka halkaa way yartaa. Afar, muranka siyaasadeed ee macangaga ah ee ka baxsan garowshiimaha iyo garwaasigii lagu yiqiin shacabkeenna, kaasoo xafiyey gudaheen kana socda dhinaca xukuumadda inta badan, wuxuu keenay kala qaybsanaan iyo inay isku muuqdaan waxgaradkeenni, kuna dayacanto qadiyaddii weyneed ee dalka, horumarka iyo aqoonsiga dalkeena. Waxa weeyaan xoog ummadii waxa uu keliya oo wax ku gooyaa markay qalbigoodu iyo afkaartoodu iyo jacaylkoodu iyo wuxoodu ay meel wada jeedaan. Murankaana dhex yaallaa ee farihii hadda ka batay wuxuu abuuray jawi uu xooggeenay tafaraaru ku dhaco, ayuu abuuray. Shan, waxaynu abuuri kari weyne ama aynu si fiican u bandhigi kari weyne danihii caalamka siiba jaarku inoogu soo joogsan lahaa, hadday yihiin mid siyaasad, dhaqaale ama nabadgelyo. Tusaale ahaan, aan mid keliya ka qaadan, sida la wada ogsoon yahay, mandaqada Geeska Afrika waxay ahayd mid qasan intii badnayd qarnigii lasoo dhaafay. Sababta koowaadna waxay ahayd himiladii Soomaali weyn, taasoo ka soo horjeeday danaha caalamka oo ay adkaatay in la maareeyo. Waxaad arki kartaan dowladaha Afrika oo dhan waa kala af, waa kala ummad, waa kala qabiil. Haddii ummadda Soomaaliya la yidhaahdo ha la isla baadi goobo, maabkii Afrika oo dhan see la yeelaya, ka caalamka weyna ku dhisan see la yeelaya. Waxaa kaloo intaa dheer, dadkan Soomaali weyn haddii laysla doonto siyaasadda Geeska Afrika, mid istaraatiiji, mid diin, mid magaciisi, dana badan ee adduunka ayay saameyn ku yeelatay. Waxaa markaa adkaatay qadiyaddaasi inay noqoto mid miramasha, mid waxay noqotay inta ka soo horjeeda ay ka badan tahay inta doonaysa. Soomaaliland oo loo aqoonsado dal madax bannaan waxay mandaqada siinaysaa fursad nabad iyo xasilooni waarta, isla markaana abuuri kartaa wax wada qabsi bulshada Geeska Afrika oo beddesha nacaybkii iyo colaadihii soo jireenka. Lix, wuxuu caalamku ka gaabiyey aqoonsiga ay xaqa u leeyihiin Soomaaliland, u leedahay Soomaaliland, oo dhalin kari lahayd fursad lagaga faa'iidaysto waayo aragnimada Soomaaliland ay u leedahay xalinta khilaafaadka conflict resolution gudaheeday ku tijaabisay xalinta khilaafaadka, iyo aqoonta u gaarka ah oo ay u leedahay bulshada Soomaaliya si wax looga qabto mushkilada Soomaaliya ee cakiran. Micnaha, haddii Soomaaliland la aqoonsan lahaa oo loo dal madax bannaan caalamka u garowshan lahaa, u aqoonsan lahaa, waxaananna ku aaminsan lahayn in mashaakilo fara badan ee maanta Geeska xal loola yahay inay Soomaaliland muftaaxeeda noqon kari lahayd. Iyadoo waxaasoo ciladihii jiraan oo ku gadaaman aqoonsiga Soomaaliland, dalkuna hadda galay waqti xasaasi ah oo ay doorashooyinkii soo dhowaadeen, muranka siyaasiga ahina batay badan yahay, xiriirkii golayaasha qarankuna wiiqmay oo waraaqihii la iska qaban waayey, ayaa dhinaca kalena bulshada caalamku quwad saartay sidii loogu heli lahaa Soomaaliya xukuumad lagu dhisay xoog iyo cadaadis, oo inkastoo aayaheedu mugdi ku jiro ay soo ifbaxayaan ifafaalaha in Soomaaliland iyo Soomaaliya la wada hadalsiiyo, taasoo carabka ku dhuftay madaxweyne Riyaale iyo xisbiga talada haysa. Guud ahaan mudanintaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenni dib waxaa soo taariikhda oo hadahan uu kalaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Home Cable TV. Anagu waa hadba mowduucyo kala duwan ku soo qaadanaa. Waa soo saaristii Ibraahim Axmed Maxamed, Ibraahim Shiine, Iditikii habeentii, iyo weliba duubista kamaradaba waa Xasan Siyaad Xuseen iyo aniga oo ku raasaa, balse intaanan barnaamijka ka bixin markana wada daawanno marka hore heestii gabagabada ee barnaamijkeena. Thank you.
وزنه بالخادمة